siyaasi soomaaliyeed oo beeninayo xadiidka odhanaya naqsatu aqlin wa diin. Annaga dad badan oo culimada ka mid ah gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan aqliga iyo diinta nuqsaan ka yihiin xadiisyo wada falsa ah. Marka uu xadiiska nabiga duraya sallallahu alayhi wasallam oo uu inkirayo, dhanka kale wuxuu ammaanayaa Angela Merkel buu ammaanayaa. Jarmalka ma markii saddexaad ay xukumeysaan sabab markii afraad. Xadiidka horta Bukhari iyo Muslim baa wariyay. Cid isaga ka horeysay oo xadiidkaasi durtay ama daciifisayna ma jirto. Asaguna waa siyaasiyo xadiid ma yaqaano. Xadiidku ma sugan yahay mise ma sugna inuu wax ka og yahay u malayn maayo qaab cilmi ah uu xadiidka ama u daciifin karo ama u saxiixin karo. Maxaa yeelay xadiid Bukhaari iyo Muslim ku yaallo culimmadii ugu horreysay wax daciifiya aysan jirin, kumuusan dhiiradeen. Hadduu cilmi xadiid wax ka garanayo. Waa midda labaadee xadiidka macnihiisana muusan fahmin. Waxaa yeelay xadiidka nebigu markuu fasirayo sallallahu alayhi wasallam aayad qur'aan uu ku fasiray oo salka u saaray waa aayadda qur'aanka fi suurati albaqara ku jirta, aayatul mudayyana ku jirta, buu nebigu ku tafsiiriyey sallallahu alayhi wasallam. Oo masaladu ay tahay dumarka waxaa laba laysu daba dhigay inay mid hadday halmaanto ta kala xusuusiso. Xuquuqdii baa la ilaalinayaa, xuquuqdii yaa la ilaalinayaa. Midda labaad weeye xadiidka muusan fahmin oo wuxuusan u fahmin ama intuu fahmay buu kas iska yeelyeel ayuu uga tilaabsaday. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo ishhaad, ee kama hadlayo shahaado, kama hadlayo. Waxaan u jeedaa aayadda, aayaddu waxay ka hadlaysaa nebigu xadiidka u celiyey ishhaad buu ka hadlaysaa, shahaado kama hadlo. Waxaa kala duwan markhaati furka maxkamadda horteeda ah iyo xuquuq ay dadku ruuxu doonayo inuu yacni wax weeye tawthiiqiyo xuquuqda iyada ah inuu markhaati u sameeyo oo xuquuqdii inayna lumin markhaatiga loo samaynayo, iyo waxaa kala duwan maxkamadda horteeda markhaatiga la furayo, wuu kala duwan yahay. Xadiidka iyo aayaddu waxay ka hadlayaan waa masalatul ishhaad, ee shahaadada maxkamadda maaha. Waa qodob kale isla xadiidka laftiisa nebigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku caddeeyey dumarka markuu yidhi naaqisaatu caqlin wa diin, waxay yidhaahdeen naqsiga caqliga naga ku jira muxuu yahay. Wuxuu nebigu yuhi sallallahu alayhi wasallam soo aayaddii qur'aanka ahayd soo ilaahay laba iskuma lamaanin say isu xusuusiyaan markay ta kala halmaanto. Waa halmaan baa laga hadlayaa. Naqsaanta diintanadu maxay tahay bay weydiiyeen. Wuxuu yidhi nebigu sallallahu alayhi wasallam soo raggu markay cibaadaysanayaan ayagu salaad iyo soonka kama tagaan, waa markay caadadu ku dhacdo. Taana waa nuqsaanta diinta. Ma aha waajib ay ka tageen oo dembi ku leeyihiin maaha, laakiin bimacnaa wax weeye raggii muddada way cibaadaysanayaan ayagana cibaadadii way ka fadhiyaan, salaadii iyo soonkii cibaadaadkii caadadu diidaysa. Waa midda saddexaade wax la yaab kale waxay tahay ninkaasi xadiidka inuu duro oo meel kaga dhaco oo inkiro wuxuu u samaynayaa oo hadalkiisa ku cad inuu dumar helo siyaasadda ku taageera. Bimacnaa wax weeye xadiidkaasi ma jire siyaasadda waad geli kartaane, haddaan kursiga qabtana dowladda waan idinka qayb geline itaageera waay. Ma siyaasad iyo adduunyo iyo kursi la raadinayo ayaa diinta loo inkiraa oo xadiista nebiga loo inkiraa? Yaa laakiin waxaadan kula yaabin Soomaalida raggii dalkooda burburiyey oo dhiiggooda daadiyey oo karaamadooda ku ciyaaray oo sharafkooda ku ciyaaray oo qixiyey oo dhib oo dhan u geystay ayay abaalgud uga dhigeen inay kursi saaraan oo madax ka dhigtaan. Haddana tii intay ka soo tagtay ayaa waxaa yimid diinta durideeda in kuraas laynagaga raadsado. Shalay dal la burburiyey iyo dhiig la daadiyey iyo ummad la baabiyey baa kuraas lagu helo, rag baa kuraas ku fuulay.
maantana way ka soo gudubtay oo diintii oo la caayo oo lagu xadgudbo ayaa kuraas laynagaga raadinaya. Caqligeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii ayaa marka la tijaabinayaa oo nin walba maalin kursi ku raadinaya. Marka uu axaadiiska nebiga duraya sallallahu calayhi wasallam oo uu inkirayo, dhanka kale wuxuu ammaanayaa Angela Merkel buu ammaanayaa. Angela Merkel habar gaalnimo ku weynaatay oo 70 jir ah oo intaa gaalnimo kula ekaatay ayuu ammaanayaa. Dhanka kale meeshuu xadiidka nebiga durayo sallallahu calayhi wa alihi wasallam, culimadii muslimiinta ayuu ku been abuuranayaa oo uu leeyahay axaadiisii meelahan ka soo ururay wadaadadu sheegsheegaan oo jeebkooda ka keeneen, culimadiina waa ku been abuuranayaa, gaal 70 jirna waa ammaanaya. Waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ah, qaabka in laydinla hadlo oo ninka iyo wax la mid ay qaabka idinla hadlaan, caqligiinni iyo garaadkiinnay fududaysi ku tahay. Isagu wuxuu isleeyahay dumarka wax kaga raadi, laakiin caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo dadnimadiinnu ku ciyaarayaa isagiyo wax la mida. Markuu ku ogyahay ruuxa inaad fahmi karto waxyaalaha qaarkood kugula soo degdegi maayo, laakiin dumarkiiba wuxuu geeyey heer lagu ciyaari karo, maskaxdooda lagu ciyaari karo, been loo sheegi karo, diintooda lagu falaadi karo, kadibna la dhihi karo i doorta kuraas baan idinka dharjinayaa. War waxba kuraasa naga dharjinaya diinta nabadgeli sooma baa in la yidhaah. War kuraastaada ma rabnay iyo adduunyadaada toone ad arow diinta noo nabadgeli in la yidhaahdo u baahan yahay. Laakiin waxaan rajaynayaa gabdhaha muslimaadka ee Soomaaliyeed ee maanta jooga intaa way ka wacyi roon yihiin, way ka caqli roon yihiin, way ka diin roon yihiin in diintooda la duro oo xadiiska nebigooda la inkiro oo culimadooda wax laga sheego oo la yidhaahdo i taageero kursi baan ku helayaay. Ma sidaasaan doqomo u nahay? Ma ilaahay herkaasaan doqomo nahay? Maya, abadan, abadan. Sidaas daraaddeed isagii inta la midkaba abaalkoodu waxa weeye, abaalkoodu waxa weeyaan waxa ay axaadiista uun gareen oo gaalada u ammaananayaan oo kuraasta ay ku raadinayaan, kow horta kuraasta inay waayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto kaasoo kale wax waxa loo dhiibtana ma aha, wax kursi la siiyana ma aha, wax ummad muslima hoggaamin karana ma aha, wax mas'uulana ma aha, wax mas'uula ma aha. Ummadaha uu ka hadlayee gaalada dhaqamadooday ilaaliyaan, kaljarkooday ilaaliyaan, kaniisadooday ilaaliyaan, baybalkooday ilaaliyaan, waa ummaddan uu ammaanayo waay. Laakiin wax weeyaan adigu kaljarna ma lihid, diinna ma lihid, dhaqan ma lihid, ummad baa doonaysaa marka inaad qaabkaasi wax kaga hesho. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kaleeto ah qur-aanka kariimka baan la yaabay sida uga warramay. ninkaas waxaa laygu yidhi wadaad buu ahaan jiray, wadaad buu ahaan jiraale, dadkii wax akhristay buu ka mid ahaa. waxaan la yaabay qur-aanka kariimka markuu ka warramayo ruuxa diinta wax ka fahmay ee haddana insilaakhay, isagoo diinta garanaya ka dhex baxay, wuu ka daran yahay ruuxa jaahilkeen diinta garanaya. Allah wuxuu ku tilmaamay: famathaluhu kamathali alkalb